يمصبيحي دادكو هماي دوران إنو economic development نو سميو هرمارين دقالين نو سميو مين نان دوران فوريان بولانسين نو مين نان دوران نو ريمي ديبديد إنو هرمارين نوغا سميو نو مين نان دوران لكي سوحال هوا أسكري إسعيسي لانو كورن ما يو أحوا إسعيسي الكورن ما يلاكيش بل دورشي ديك ديكون إنت حدي باقي يسي كاقا بدبادو دورشي ديك ديكون وقابو دالكان واحن كلان هبالين يحس بيقا وداني ودام مانتي كورن مدي يساقنا هاوشا هداي نقطة قدومي هداي نقطة مشارحي هالكان واحن وقدر يا تعسي شعبوينها جمهورية دي سوميلن إن واحن شرح طولي أي مامول قوليات كبودلان أي كوعو دي يندقموين سنة أكبري وآه دقموين سومال لانا إن وحايا هاين دقموين كاسي دهار عيلبوح بوران عيلايو براقه دعوو ركاد مديقلي شمبرالي حين قلول وحا سوردان شالي طولي واللقو عدي سبحانك عدي ودورشو كقبصدي مامول قبليتك بدلان waxaa nasiib darro weyn ah in iyadoo maanta 230 jirsatay oo inuu dabaaldegnay qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland in ay si nabadgelyo ah ay ku qabsadaan doorasho ay uga dhacdo iyadoo ku qabsanaysa Bidlan een deegaanadaas oo ah deegaano Soomaaliland ah waxa anuu aan halkan leeyahay horta Muuse Biixi umayna markii la dooranay dadku umay dooran inuu economic development ino sameeyo horumarin dhaqaale ino sameeyo umayna dooran foreign policy ino umayna dooran oo arimo dibadeed inuu horumarin nooga sameeyo umayna dooran laakiin waxa la hawa askari oo xuduudaha iyo xuduudaha Soomaaliland dii ciidii soo gelmayso ciidtaanoys waan in adag bala laakiin sati way fashilantay walaal wax ka jira ma jiraan kola diim maamul goboleed yar oo kamid ah Soomaaliya oo Puntland la yiraahdo oo maanta doorasho aan waxaan kursi nabadgelyo uga qabsaday gobolka Sanaag waxay leeyahay wax alaala wax ka jira ma jiro door hore waxaan maqlanay iyadoo la ahaa inima baahnin naga taga Allah waxa niga baahanayna ma jiro maantana Puntland doorasho ku qabsatay taa macnaheedu waxay ka dhigantay de in la kala dirayo gobolada Soomaaliland waxa lay madaxweynaha gobolada Soomaaliland dadii capacity in qaada oo de waxa loo baahan yahay qofka leadership ka isku hayn umada in isku hayo inuu isku keeno hadii laakiin capacity uu noqday in maalinba gobol uu naga tago in madaxweyne isaasilanu kooran maayo waxba isaasil kooran maayo laakiin bal doorasho degdeg ah inta hadhay baaqi si kaga badbaado doorasho degdeg ah uu qabo dalkan inta hadon bal soo badbaado kala wakiilada waxa lay warilnimo baahna loo ilmo baahna iyo yootana dadkan way doorteen idigaa doorteen waxa laga baahan yahay wadarka samgobolada Soomaaliland ee waxa sheegay ba in gudoomiyaha gala guurtida meel aan qeyl ka soo yeedhin ma jirto maalin dhaweyd meel gobol kasta qeyl ka soo yeedhis debaa doradun bo ogaaday gudoomiyaha maxaa saleebale wadankiisa say beel walba qeyl ugu soo yeedhisay waxa lay kala wakiiladana wariliga dadkan iyo dadkan li doortay isla xisaabtan dhab la yimaado la xisaabtama xukuumadan oo bal waxyaabahan sidii ku dhacayaan iyo sidii ku yimaadeen bal hal isweydii dadkii waxa kaliya ee dadka qofka bilaadanka ku nool yihiin waa rajo rajo haduu qofku hoblas noqdo oo dadka umada rajada maanta haddaad cid kasta aragto waxa lagu war adeer waxa la wax jira wadankii ma jira qof kasta oo weydiisa bal wadankii waa sidee maxaynu hiigsanayna maxaynu wax ku leeyahay qof kastaba wax alla wax jira ma jiro dadku waxa halkaas wax isleedi waxa halkaas ay rajadii ka dhimatay dadku idi diilo ay ku noolayeen higsi bay sameeyeen meel bay u socdeen xukuumadda xisbiga waliba kulmiye inta dambe Muuse Biixi qabsaday dadkii de rajadiina way ka dhimatay de golayaashii la soo doortay dadkan ay soo doorteen ee inay de ku hadlaan afkooga ay ugu tala galeen dhammaan degmooyinkii Soomaaliland wadagtiinu cidan baa loo xiray maalintii waxaan arkay maalmo dhaw tiray degmo dhan oo dooratay gudoomiye oo inta soo fariisteen golaheegii deegaanka soo fariisteen wasaaradda arrimaha gudaha ee tiri waxba kama jiraan oo bara saabkii gobolku ku fadhiyay waa nasiib darro wadankii meel aan dhiiqayn oo aan waxaas ka taagnayn ma jiro dadkii rajadii way ka dhimatay waa madaxweyne dadku waa nin adag waa xuduudaha Soomaaliland tiina way waayeen tiina way farshilantay way dhamaatay ma jirto waxaan hambalyeynayaa oo hambalyeeyaa halkana uga dirayaan u marinayaa
إن سلادين تا عقاشة إن كجون تتي إيه نبت سدي أي نبت قليو إن قبل كتوك دير وقدرين الهاين هل كا أتشوقي مدة بدن وحن كلون هبلين يحس بيجا وضني وده مانتي كجور مدي يسقنا أوشا هذين نقطه قدومي هذين نقطه مشرحي و غيب وين كقاطي أدي أد بنا وحن بلين يا مركزتا ملكستا يو وقتكستا بدا عصفون فور تي في كاس عورك ودن بي يا سومالي دا يا عالم كبا إزدح لغا أي دعيا بدا عصفون فور تي في سوكال وحن نغلس عن كرتان برا هيغا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكال تويتر سيادو نقطو قفكو بوه ريا ايدا ودا موقالا دا انسو بلنو فضلا سبسكريب سار جنبلا الهريق برتي دا يوتيوب سيدوكال لايك يو فلو كلفو برتي دا عن كلان هاي بيجكا بدا عصفون فور تي في وويلكا وحا اتريسو.